cadal leh iyo deegaanada ku xeeran waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo wata tuutaha ciidanka kuna hubaysan gaadiidka gaashaaman waxaa si iskood ah ay ula dagaalameen xarakada al-shabaab iyaga oo ku guuleystay gacan ku haynta cadal iyo deegaanada hoos yimaada ciidamadan ayaa kuwa deegaanka waana ciidamadii sugayay amaanka madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo dhawaan gaaray degmada Cadale. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa safarkoodii Cadale waxay ku soo fashilmeen hadafkii ay u tageen halkaasii maadaama beelaha degaha ay ku adkaysteen soo celinta kuraasta kaga maqan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo 8 sano ka hor la duusiyay. Waxaa halis badan ka jirta xaaladda gobolka taasi oo qatar ku noqon karta amaanka waxaana beelaha degan halkaasii ka go'an inay dib u soo ceshtaan kursigooda. Ciidamada iyo waliba dadka deegaanka ayaa aaminsan in maqnaashiyaha kursigooda ay kala xanuun badan tahay dagaalka ay kula jiraan al-shabaab. Maadaa ka gaartay mas'uuliyiinta ii sheeg maarta noo soo hambalaysay noo soo diiqday oo furmaha dagaalka noogu timid 100% maadaa ka gaartay. Dad koori u soo diiqeen 100% qeyr Allah siiyo. Waa u mahad celinaynaa. Xildhibaanada wasiirada sharafta ee qiimaha leh xil hadii hadda ay sheeg ahaan Allah u nagay halkay rabaan Allah u sii jaalan. Ana Allah la garab galo. Anin kana cadawgaas inay ii sheeg nagu garab siiyaan ay dadka dambeeya oo amba dawladda hoose amba dawladda Hirshabeelle nin walba oo ii sheeg sargaal amba maarta wasiira amba madaxweynaha dul suga leway mar oo maaga dhuq baasan diina qaada iga leexmano maaga wala dilal le dilu ku qoran yahay sharaf yash ay qiimo ay leeyihiin waan ugu mahadcelinaynaa cadawgaas anin kana hawlgalkeena ay niyadeena guubabintayna siiyaan ajri xasan Allah siiyo noo soo gurmaday had iyo jeer qalbiga nagu hayeen laakiin waxba aan ka si naqday waa soo daaheen laakiin saasta ay tahay dad ay soo hor joogan waana ku maasiin waxa ay qabteen maalin kastana sidaan u sugeynaa hadii Ilaahay yiraado gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa aaminsan in matalad la'aanta ka jirta degmada ay sabab u noqotay in ciidamada halkaasii ku sugan aysan helin wax taageera waxaan waxa idin yimid dadkiini oo gurmadeedina oo hadiyadeedin wada waxa la idinka hanti geel iyo wixii lagu isticmaalayaba waxa qabateen aniga mahad celinna kulligin ayagana waxaan uga mahad celinaa inay noo og yihiin inaan meeshan ku dhibanno xaaladu ka jirto dad badan aa jira oo ayaga inay ku daydaan ama soo daba joogan rajaynaa insha Allah ciddeedan xasuustaa dadka u daraja badan maanta meesha ku jirtiin birta cidda timaadana waa qof wax ma wax qof wax qaadayso ayaga wax ka qaadatay ama fikirkaas qabtay ee meel uu soo martay leed waxay idin noqonaysaa arrinka maanta la idin sameeyay tababar mar waa tababar waxa la tababaraa dadka si u bixiyaan dadka u masaacideeyaan oo iyagu mahad celiyaan dadka difaacaya waad ogtiin goobo badan oo dalkan ka mid a in la haraatiyo oo darbala la dhacayo kuwa dhiiggooda dhacankooda horaatiyeen waydan kaga mahad celinaynaa waxaan rabaa mar kale waxaan u mahad celinaa dhallinyarada idin soo gurmata oo idin xasuusatay aasho xasan oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka oo tagtay halkaasi ayaa ku ammaantay ciidamada ku sugan Cadale in ay meesha ka saareen in halkaasi aysan ahayn nabad maadaama ay si weyn u xaqiijinayeen ammaanka madaxdii hore ee dalka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idin imaano oo dhibkeedan la qaybsano waxay noo tahay sharaf iyo cizo laannahu waxa adduunka waxaa la xusaa taariikh taariikhduna waxay tahay waxa aragtay martigelinta aragtay iyo madaxda aragtay isku timid degmada Cadale waxa magaalkan magaalada Muqdisho Soomaaliya ka jirto in aysan Cadale amni ahayn iyo Xaaj Cali eriyadeeda oo ina marti geli karin madax heerkaas la eeg marka waxa meesha ka saarteen madaxdi iyo shakigi la qabay iyo amni daradi waxaan idin kaga mahadcelinayna furumaha taagantiin habeen iyo maalin waan ku faraxsanahay wax weyn idinma wadna laakiin waxa maanta ku qaday in laheedeen insha Allah intaasi in ka badanne way soo socdaan waan idin garab taaganahay waxaan idin ka codsanayaa especially saraakiisha saraakiisha waxaan ka codsanayaa anagoo garbihiina ah inaan hore u sii socono dalkeena kama xigto inaan anaga cadawga ka sifeyno laanno ma jirto dowlad maanta horsad noo ahna garab taagan dowladda marka anaga dhaqaaqno uun bayna soo daba kici kartaa waa inaan idinka hore u dhaqaaqdaan idinka deegaankiya idinka furmaha jaagan idinka cadawga habeen iyo maalin Facebook ugu jira idinka eribtiray inta dhimana waxaan idinka codsanayaa sanadka inta ka dhiman inaad ku soo afjartaan Ismaaciil Mukhtar Orange oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii gaartay halkaasii ayaa ku booriyay dadka deegaanka isku tashiga ay sameeyeen waxaan rabaa inaan mar kale ku dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay halkaas ka sii wadaan nafhurnimada ay muujiyeen oo aysan cidna wax ka sugin sida maanta ay isugu tashadeen
ayna ka dhidhiyaan nacaybka loo qabo umada deegaanadan ee looga soo duulay meelo kale oo ajaanib iyo waxaan la aqoonin iyo calow aan ka naxayn dadkan oo u soo hub qaatay maalin kasta xoolahoodii baadaya dhalinyaradoodii xoog ku dagaalgelinaya maxay ahayto wax kasta oo ay ku sifoobeen oo xumaanah dadka ku sifoobay inaad muxuu ahaa ka dhidhisaan oo cadowgaas aan muxuu ahaa dadka aan beelaha looga dhigin isbuucyadii lasoo dhaafay ayay booqdeen madaxweynayaashii hore ee dalka degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe iyaga oo ka cabsi qabay dagaal ka qarxa gobolka shabeellada dhexe kaasi oo salka ku hayay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya oo ay wax matalaad ah ku waayeen dadka ka soo jeeda degmada cadalle 8 sano ee ugu dambeysay Zakariya Axmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta